24 saac ee la soo dhaafay gudaha Soomaaliland waxaa si xoog leh looga hadlayay ceel biyood laga qodayay deegaanka Bahadhamal oo hoostaga Salaxley, isla markaana ku beegan koonfurta caasimadda Hargeysa, in laga helay ceel shidaal ah oo saliid madow, kaasoo sidii ceelkaasi biyo looga sugayay mar keliya uun lagu arkay saliid madow oo ceelkaasi ka soo burqanaysa. Arrintaasi ayaa si weyn loogu falanqeynayay saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada. Soomaaliland ayaa la sheegaa inay ka mid tahay meelaha uu ku jiro khayraadka dabiiciga ee shidaalku, iyadoo xukuumadihii kale dadambeeyey Soomaaliland ka soo arrimineyna ay mid waliba baadhashay sidaalka oo ay heshiisyo caalamiya la gelaysay sharaayig waaweyn oo caalamka ka shaqeeya arrimaha soo saaridda shidaalka iyo saliidaha qaydhin. Arrintaasi ayaan wax faa'iidaa laga gaarin, iyadoo Soomaaliland kharashaad badan ay kaga baxayeen soo saaridda shidaal iyo saliida qaydhin sidii mar uun looga heli lahaa gudaha Soomaaliland. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Soomaaliland oo goor dhoweed hadasha ayaa xaqiijisay in shidaal laga helay deegaanka Bahadhamal oo hoostaga degmada Salaxley, isla markaana baadhitaan lagu samayn doono nooca uu noqon doono shidaalkaasi, iyadoo loo diri doono khubaro ka shaqeysa arrimaha shidaalka, sida ay sheegtay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Soomaaliland. Bulshada Soomaaliland ayaa baraha bulshada si weyn iskaga weydiinaysaa sababta ay kharashaadka furaha badanli ugu bixi jireen gudaha Soomaaliland in la baadho isla markaana la soo saaro shidaal, iyadoo shidaalka Soomaaliland uu sidaasi u dhow yahay, maadaama iyadoo ceelbiyood la qodayo loogu tagay saliid qaydhin oo u eg shidaalada qaydhin ee laga soo saaro caalamka, isla markaana la soo sifeeyo si caalamka looga iibgeeyo. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.